السلام عليكم كسور دواذا برنامج بلو برنت مقعيقو وعد فتاح قليل له سند كان تاريخي غير لبدا كوني أفري لباتن وواه سند كي اعترافك جمهورية السومالي لان أنيقو عد فتاح وحن فرصد دو هلي دلك هيجي هوية جمهورية السومالي لان ون مدبضن كسومقنا إنان سفر كتغو On dat kega, iya dal kega waqti laqaato, on da baldegiyada iya isbeddellada, sannadkan labada kuni afari labaatan. An kalaqayb qaato. Channelka Blueprint, waxan idhi soo diyaarnay barnaamijyo kala duwan, oo ku saabsan sannadkan labada kuni afari labaatan, iya isbeddellada ballaaran ee ka socda jumhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawaada xalqada koowaad, oo ah, عاصمت النبضة، عاصمت هوري ماركا، عاصمت مدينتا، عاصمت جمهورية سوماليلان، إيه مقالة هرقيسة. لبضة كوني أفريا لباتن، مقالة هرقيسة واحد نقطي عاصمت كردح موقتا، عاصمتها جيسكا أفريكا دمانتود. عاصمت موچنيسة، تاريخ ذا، يه مستقبل كإفاية جمهورية سوماليلان. هرقيسة واحد نقطي مرايد لغردح أركيكرو، هميلا ذا الشعب كجمهورية سوماليلان. يه مرحلة ذي هيدكا، ayuu madeenno kasoo gudubtay hargeysa waa magaalo 300 sano ka hor dhul kale la simay oo burbur iyo xasuuq ku dhacay laakiin waxa maragba doonta ah sida shacabka Soomaaliland ay gacmaha isu qabsadeen oo ay dhulkooda dadkooda iyo dalkooda ay dib ugu dhiseen magaalo kasta waxay ku dhisantaa oo heer ku gaadha himilada shacabkeeda shacabka hargeysa oo kasoo jeeda dhammaan degmooyinka qaranka iyo dunida daafaheeda waxay tusaale u noqdeen hadii ay ummadii isaaminto amnigeeda ka wada tashato nidaamka iyo kala dambeynta ay ixtiraamto tacliin iyo horumar u jeedsato in caasimad laga majeero ay dhisi karaan oo awood u leh inay matasho dhammaan shacab weynaha jumhuuriyadda Soomaaliland tan barnaamijka inta kale ku dhigelin they liked iyo subscribe iyo comment ka hanagala bakhaylina waxaan rabnaa in barnaamijyadeena u faafaan oo dad badan bartaan jumhuuriyadda Soomaaliland waxay tahay iyo caasimadda jumhuuriyadda Soomaaliland waxay tahay ee like ta subscribe ki comment ta hanigani loobina aan ku noqono programki magaalada hargeysa waxay ku magac dheertahay inay tahay hooyga fanka Soomaaliyeed goobta kulansiisa halabuurka ummada Soomaaliyeed goobta kaliye si joogto ah loogu muujiyo loogana xuso loogana dabaaldego taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed sanadkan 2024 caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Hargeysa waxay marti gelinaysaa isbeddello waaweyn oo saameyn ku yeelan doona ummadda iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantood dhinac kastood ka eegtid magaalada Hargeysa waxaa ka socda dhismayaal cusub iyo dayactir lagu sameynayo kaabayaasha aasaasiga ah ee caasimadda Hargeysa sida wadooyinka briishada biyo gelinta casriyeynta shabakadaha isgaarsiinta iyo horumarinta goobaha tacliinta
iyo caafimaadka. Hargeysa waxay tahay magaalo u heegan horumar, taasoo ku timid dadaallada ay wadaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo har iyo habeen u taagan kobcinta tayada bulshada caasimadda Hargeysa. Hargeysa waxay tahay magaalo aan lagu dhisin deeqaha caalamiga ah ama dawarsiga dunida loo tago. Waa magaalo ku dhisan cashuurta muwaadiniinteeda, taasoo dhammaan magaalooyinka Geeska Afrika tusaale u ah. Ugu dambeyn, Hargeysa waxaan ku soo arkay ummad isjecel, ummad wada tashatay, ummad u heegan horumar, ummad ku foofan tacliin, ganacsi iyo xaqiijinta jiritaankooda. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay himilada shacabka caasimadda Hargeysa u rumeeyo, inuu Ilaahay taakuleeyo, inuu Ilaahay xafido. Ilaahow magaalada Hargeysa iyo shacabkeeda iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu xafid. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka. Mar labaad magacaygu waa Cabdifatax Qalinle, hayloobina dhowr barnaamij oo kale oo Soomaaliland ku saabsan iyo sanadka 2024 ayaan soo wadnaa. Inshaa Allah na daawada na dhegaysta. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waa inoo yaaragti dambe.